kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay ka qayb galeen xubno ka socday bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga hadlayay hanaanka u diyaar garowga dib u heshiisiin qaran oo ka dhacda guud ahaanba Soomaaliya kulankii kan ka horreeyay waxaa lagu cadumay xubno ka socday xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha kulankii kan ka horreeyay waxaa lagu cadumay xubno ka socday wasaaradaha dawladda federaalka ee Soomaaliya kuwaas oo ka aragtay dhiibtay hanaanka u diyaar garowga dib u heshiisiinta qaran waxaana kulanka maanta ka qayb galay xubno ka socday bulshada rayidka kuwaas oo aragtay han isdhaafsaday sida suuragal looga dhigi karo in dib u heshiisiin waarta looga hirgeliyo guud ahaanba Soomaaliya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya mudane cabdullaahi faarax weeliye oo bulshada rayidka kulanka u furay ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda kulankan iyo sidoo kale goorta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay rajaynayso in guud ahaanba la soo afjaro u diyaar garowga hanaanka dib u heshiisiinta qaran sidaad la socotaan daahfurkii hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee sanadkii hore waxaa ka soo qayb galay dad badan oo adigeeda ka mid ah waxaa daadihinayay khubaro adigu aad ka mid tihiin ee qaarkood halkan fadhiya waxay ahayd arrin wasaaraddu ay maaragtay ay leedahay hoggaankeeda iyo fikirkeeda laakiin taladeeda iyo nuxurkeeda aad adigu leedihiin sidaa daraaddeed maanta waxaan soo gaarnay waqtigii aan talagelinta buuxda ee bulshada oo dhan ee dalka laga qaybgelin lahaa draftigii hore uu naga soo dhammaaday waxaan maraynaa inaan marka talooyinkii ugu dambeeyey aan gelinno wuxuu soo bilowday shalay waxaan talada ka qaadnay hay-adaha dowladda federaalka ah qaybaheeda kala duwan fikirkooday ku biiriyeen maanta waxaan ugu talagalnay bulshada rayidka ah oo runtii ah qaybta ugu muhiimsan aan aaminsannaha wadatashiga inay yihiin islamarkaana ay xogo badan iyo talooyin badan iyo khibrado hore ay ku duugan yihiin ayaan rabnaa inaan maanta si gaar ah uga faa'iidaysanno oo aan ka maalno insha allah waxaa noogu xigi doona haddii ilaahay yidhaahdo inaan gobolka banaadir isagana aan wada hadal consultation oo gaar ah inaan ka qabanno insha allah haddii alla yidhaahdo kulanka intii uu socday waxaa aragtiyo ka dhiibtay qaar ka mid a xubnaha bulshada rayidka ee lagu martigeliyay kulanka waxaana ay tilmaameen in muhiim ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda soomaaliya inay si dhaba tixraac ugu sameyso aragtiyaha kala duwan oo ay soo jeedinayaan bulshada rayidka iyo qeybaha kale ee bulshada islamarkaana ay socdaal ku samayso qaar badan oo ka tirsan gobollada dalka si dadka soomaaliyeed guud ahaanba loo gaarsiiyo dib u heshiisiinta qaran marka dib u heshiisiin nabadayn xallin khilaaf laga hadlayo waxaa muhiim ah waxa waaye inuu bartilmaameed jiro meel la higsanayo inay jirto waaye meeshaa la higsanayaa way dhowaan kartaa wayna dheeraan kartaa labadoo la isku darayna way noqon kartaa waxyaabaha marka aan anugu qabiir maahi laakiin muddaan hawshan nabadaynta ku soo dhex jiray waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa waaye yacnii inaad nabadayn ka shaqaydo waxa aasaaska u ah waxa waaye inay jirto karti haba yaraatee aad wax ku xallin karto karti aad wax ku xallin karto inay jirto waaye nabaddu markaasay imaanaydaa kartidana maalin lama wada yeeshee waxa weeyaan mudday soconaysaa muddo dheer ayay soconaysaa marka anigu waxaan qabaa waxa weeyaan dadaalkan wasaaraddu waddo hal shay oo kaleoo yarna ha lagu daro in khilaafyada jira qaarkood la xalliyo qaarkood in la xalliyo si ay u noqoto muxuu ahaa cashar hore loo baranayo horena loogu socdo gadaal loo fiiriyo la dhihi karayo shalay meeshaasaa la joogay maanta meeshaasaa la joogay soomaaliya dhibaataa ka dhacday dhibaatadu sagaashankii ma ahayn waa ka horreysay sababtoo ah tii sagaashankii maxaa keenay waxaan rabaa waxa in hoos loo daadego civil education laga dhigo hoos laga soo bilaabo taasaa loo baahan yahay laakiin haddii la yidhaahdo waxaa laga bilaabayaa waxaad moodaa weli inaanan aan tubtii aan rabnay inaanna qaadin taasaan aaminsanahay aniga midda kale oon rabo iyadana waxaa la rabaa
adiga marka rabto in la heshiiyo sida ay tahay in loo galo Soomaali waxay dhahan haaji sidii daba eri hadaan loo faydin ma fiyoobaato waa in la fariista qof kasta laga qayb galiya waa in la fariista meel kasta waa in dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan waxaan ku faraxsanahay heshiiskan maanta xabad ma socoto mar waxa jirta xabad ay socotay waxa jirtay mar aan jid la mari kara jirin laakiin marba meel aan soo soconay alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta meel fiican aan taaganahay marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay heshiisiso oo laga dhameeyo ilaahay baa wax dhamayn kara inta ilaahay lala kaasho ikhlaas lala yimaado dadka galayaana ilaahay darti dad ah oo la soo xulay oo la siyaasadeen inay noqotaan markaas ayaa la gaari karaa meesha aan u socono dabayaaqada sanadkan ayaa la rajaynayaa in la soo gabagabeeyo guud ahaanba hanaanka oo diyaar garowga dib u heshiisiinta qaran iyadoo markaa kadib loo gudbi doono sidii dib u heshiisiin dhab ah looga sameyn lahaa guud ahaanba Soomaaliya cabdifatax xasan kalgacal warbaahinta dalsan muqdisho